adduunka digital media lagu jiraa, macluumka markuu soo dhaco wadamadii xoogga lahaa ee diktatooriyada muruqa lahaa ayaa noolaala. Nin hadda raadinayo waa lunsan yahay, ninka saacadda xoog wadaniyan dhisa waa lunsan yahay. oo wax la qari karaa jirin, oo dowladihii waaweynaa ee taagtaagnaa ee Tuunishiya lahaa ee Masar lahaa ee Siiriya lahaa ee diktatorada u waaweyn ay taagnaayeen, oo hadda Boliviya ugu dambeeya si kala tageen. Ninka qofka ku riyoonaya inuu dhiso xoog wadani maxaa kaloo jiro idinkaad ogeen intaqaana ciidamada ilaalada shacabka liyaada Eritrea lagu soo tababara waa 1000 nabad suuuda askale, ayagana ma dhabarjabintii hangishtii wixii la sheegi jiray ma arono. Wuxuu ku leeyahay taliyaha nabad sugidda, waxaan samaynaynaa ciidamada ilaalada shacabka, oo shacabka la ilaalinaya maxay ciidamada xoogga wadaniyiinta. Xoogga wadaniyiinta markay ay dhibaato qabsato shabaab u dacwo tagaan, shabaab isku dacweeya masaasa rabnaa maya. Waxaan leeyahay gedo waa la socotiin ciidanka Itoobiyaanka leh maamulka nooga qabta noo soo islaamiya, maxaa waa macnihii na hoos keena annaga sax miya maaha. Galmudug 8 bilood ay kaldhantaalan tahay maamulka jirin, sax miya maaha. Oo maxaa loo dumiyey kii hore hadaan dhisi karin mid kale? Dowladda lacag ku bixis way kala gaday, dadkii odayaashii meesha joogay kala iibisay waa ognahay, haddana waa dhisi laada. Daas waa waxa dhibka lagu soo dhisay, inaad dumiso way sahlan tahay, laakiin inaad dhisto ma sahlana. Waradero kale leexdan ku kari weyday. Haddana waxaa laga yaabaa in Kenya haddana la ka iibiyo mar kale oo la yiraahdo hebel ii soo qabta waxa rabtiin aan isiinaynaa. Marka fiiri, haddaad aragto qof dadkiisa aan heshiis la ahayn wuxuu ku qasban yahay ajnabi inuu aado, waa qasab. Sababtaas aan keenay nabiga markasta qur-aanka la hadlaa waxaa lahay فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فضا قليد القلب لم فضوا من حولك الله. وحد كوب حستي إن أن وجه وطر يسدد كع رحماء بينهم القرآن كله مركل هذا ذك مسلمين تاع أي قا أسكون حريستا هداد أركت ذك كع نحي ويسو أو ذك كع أدبت تاعن تاعي أو ذك كع أبرسني يسد أو ذك كع أرعديسني يسد أي قا أجنبي هذا ين هذا قا أجنبي أكون ضمانه. Laakiin haddaad dadkaaga heshiis la tahay, yah dadkaaga la ahani, dadkaaga ku taageeray uma baahna ajnabi inaad aado. Maanta oo dhan aad dowladda dariska ku wareegto uma baahnid. Waxaan rabaa arrinta oo hadda ka dhawaajiyey saaxiibkay Garyeer oo ah madaxweynaha qeyladan calaaca luuhana lahayaa u leh 5 qodob waxaan la yaabanahay oo dibeysi dastuurka ay ka mid tahay, oo dhismaha ciidanka qaran uu ka mid yahay, oo dhismaha maxkamada garsoorka iyo maxkamada dastuurka ay ka mid tahay, oo doorasho qofii cod in la qabto ka mid tahay, oo dibeysiinta guud gaar ahaan midda Soomaaliland iyo Soomaali ay ka mid tahay, yaa ka lagu qabtay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa? Intaas sameynina cid tiri ma jirto, maya. Waa intaa rabna in la sameeyo. Markay ku fashilmeen waxay leeyihiin lugahaana lahaayaa, lugaha sidee la isku hayaa annaga maba fahamsaninba. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo arrinta doorashada. Doorashada waa waxa kaliya waa ku celceliya warkaas Soomaali intaan qaran dhismaha ku jirno dambe hadeertaan waxa kaliya on haysana waxay ahayd 4 sano in la isdoorto awoodana si nabada la isugu wareejiyo. Madaxweyne hadda la doortay, laba madaxweyne asii ka horeysa dhacyaha ka istaagtay gacantiisa kor u taagtay, macnaheeda maxaa waaye annaga awooda waxaan uga tagnay si nabada. Dad badan waxaan arkay Sheekh Shariif dhaliilaya, war Sheekh Shariif annaga isbaysiga markaan hoggaamin jiray aniga asagoo maxkamadaha ka yimid anagoo Diyaas Barre ka tagnay oo geeda Asmara isugu tagnay, nin jabhada uu qor haysto ahay madaxweynuhu noqday, qorayo iska dhigay nidaam dimuqraadi uu sameeyay doorashada loo adkaaday, asalaamu calaykum waa iska tagay.
nin qori ku yimid oo ku baxay ballot box soo maheen bal ninka diaspora ka yimid ee raba inuu dadka qori ku haysto ka waran soo wax la yaabo ma wadaadkii jabhadka ay qoriga watay qoriga intii iska dhigay ballot box ku tagay dadkaasi eedayaan wiilkan kale diaspora ka yimid ee wadanka dimuqraadiya ku noola ee great america ku noola iyo wiilkan kale norway ka yimid ee dimuqraadiyada ku noola oo qoryaha haysta dadku la yaabi maayaan waxay eedeynayaan wadaadkii baashi nabada ku dhiibay oo haddana la war dastuurka rabnaa annaga markaasaa culimmo la soo kiraystay mid boorama ka soo qayliya mid boosaaso ka soo qayliya mid ka soo qayliya maxaan ku sheegahay kenya ka qayliya waxa gay jireen markay baydhaba dadka lagu xasuuqay culimmadan waxa gay jireen markii annagana la soo weeraayo dhalinyaradana la kaleynay waxa gay jireen markii hubka la isugu dhiibayo Puntland waxa gay jireen markaa haddeertaan gedo hubka dadka la isugu dhiibayo xagee jiraan may ka hadlaan kuwaas waxaa la yidhaahdaa culimmo usulda dowladahan aan ku noolnahay markay iska xoreeyeen kuwaas ee dimuqraadiyad gaareen sababtoo kitaab uu jeebka ku wataa ninkii shilimaadka siiyo u fasiraa wayna iska qabanaa kuwaas kama haddana adduunkiin hadda kamera iska sahlaanatay facebook meesha uu iska dhigana anoo sheekh hebele garkiis intaas uu leegyahay war sheekh waxaa la yidhaahdaa kalimatu xaqin cinda sultaani jaa'ir jihaadka weyn ma taqaaniin waa kelimad xaq ah oo suldaan gabood falaya loo sheego kaas u sheega ka celiya dadka laakiin hadda inuu la yidhaahdo anaa soo baxay soo baxday